madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kadib markii toddobaadadii la soo dhaafay oo safar ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweynaha ayaana halkaas uga qayb galay wadahadaladii u dhaxeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Axmed Madobe markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo waxa uu si gaar ah uga warbixiyay natiijada ka dhalatay wadahadal gaar ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo sheegay in khilaafaadka u dhaxeeyay dowladda federaalka iyo Jubbaland inta badan xal laga gaaray. Arrintaasi dood dheer iyo hadal dheer bay gashay. Waxaan aada isu weydiinaynay doorashada la qaban karaa waatay. Waxaad garanaysaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ku qoran xildhibaanka maanta jira waxaa bedeli kara xildhibaan qof iyo cod lagu soo doortay. Doorashadu waa inay noqoto doorasho qof iyo cooda. Iyadoo sidaa tahayba intii ka dambeysay shirkii Jabuuti dowladdii lagu soo dhisay isku darsigii Sheekh Shariif 2012 xasan sheekh iyo tan 2016 February madaxweyne Farmaajo uu ku yimid intaba xaaladu si uu soo socoto ayaa waxaa soo baxaysay in aynan noqon karaynin doorasho hal qof iyo hal cod inay dhacdo. Annagu hore waxaanu u baaqnay dadka reer Jubbaland inaan gogol dhignay dadka annaga wadano. Maanta hebel baa la isticmaalay iyo hebel baa idinku hor yimid iyo kan u ahaa iyo ma taallo qof kastoo reer Jubbaland, sababtoo dhulkaana Ilaahay baa meesha ku abuuray. Dadkii waa dad ehelo isku mid a, wax kala tegaya maaha. Sharci iyo dastuur baa isku haya inaan isku wadno oo aan ka shaqayno annagu shirki iyo gogosha aan dhignay inaan ka shaqayno dadka in urursano kuwa hadda gada jooga iyo kuwa bannaanka ka jooga iyo kulli intaan isu wada keeno dadka iyaga iyo shaqaday lahaayeen iyo wixii maamul ahaan inaan ku waxayno dowladda federaalkaana roolka ay sharcigu siinayo ay qaadato, ka Jubbaland uu sharcigu siinayana ay qaadato, dadka iyagana aanu ku soo celinin wixii wada noolaanshahoodii iyo xasiloonidoodii sistemkii dowladnimo. Waan isla qirnay hadday fawdadu sii socoto inayna cilmi daro ahaan oo dhibkeeda keenayso. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doono haddii Ilaahay yidhaahdo farsamo ahaan loogu jiro ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay oo loo baahnayn hadda inaan media wax badan ka siiyo tafaasiil ka bixiyo in waxa yaalla uu yahay. Haddana maxaa nagasta maxaa ku xiga xaggeen uga dhaqaaqnaa see yaalla waxaa nagasta oo maxgeen uga dhaqaaqnaa dadka iyagoo la isu keeno intii dantu ka dhaxayso danteeda wada qabsata olaysyada kaliya wax dheeraadku oo meesha laga qaado xayiraad iyo xanibaad wuxuu meesha ka baxa dowladda labada leebal ee dowladeed ama heer federaal ama heer dowlad goboleed oo qolo waliba ay qaadato sharcigu waxa uu siinaya. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa jiray dareen xilligan oo kala dhasha oo baarlamaanka waana wax iska sunnadaba ka mid ah marka xaaladu soo dhawaato qof walba walaf baa ku dhaca xaggee wax jiraan xaggee jiraan talabshaad ku soo noqon ma noqonaysaa ma noqonaysi taa waxaan istusnay inaan qofna qof oqdadu qaadin qof waliba inaan nasiibkiisa qaado weliba xildhibaanada 2011 ahaa ee kasoo jeeday Jubbaland